maamulka madrasada ixsaanay magaalada ceer gaabo ayaa munaasabada maalmarino lagu gudoonsiinayo 19 arday oo quraanka kariimka xifdiyay xaflad ugu qabtay hoolka dugsiga shaafici ee magaalada ceer gaabo munaasabada maalmarinaha lagu gudoonsiinayo ardaydan quraanka dhameeyay oo ahayd mid heer sare loo soo agaasimay ayaa waxa ka soo qayb galay culimowdiin waalidiin maamulka iyo macallimiinta madrasada ixsaan iyo waliba ardayda dhigata madrasadaasi ugu horeena waxa faahfaahin ka bixiyay madrasada ixsaan iyo taariikhdeeda maamulaha maxadkaasi ee magaalada ceer gaabo cabdulle maxamed axmed xafladan la iclaamiyay ee madrasada markas ixsaan la yiraahdo ayaynu isugu nimid oo marka ardaydan maartay quraanka dhameeyay cadadkoodana insha Allah waxa weeye ee gabdhuhu waa 16 wiilashuna waa 13 malcamada iftitaaxeedu wuxuu maartay ku eka 2010kii way jirtay maray malcamadu malcamada kale cilaaqo la hayd oo mushtariga hayeen oo ay furayd laakiin intay gaarka isku taagtay waxa taariikhdaas ku sineed cadadka ardayda qalin jabinaysa ee quraanka dhameeyay waa inta aan sheegnay 3 wiil iyo 16 hablood alaha kusugo dacfad ma hayn qornayaana markaas dacfadii saddexaad sidoo kale waxa halkaasii ka hadlay qaar ka mid ah waalidiinta ardayda quraanka dhameeyay culimowdiin iyo xubna kale waxa kan mahad goblan oo jeedinay ardaydii ka qalin jabisay madrasada ee quraanka kariimka dhameeyay iyo waalidiinta ku istabaaday midna waalidiintan leeyahay insha Allah waalidiinta waxaan leeyahay inuu Ilaahay waafajiyo khayrka oo ardayda maanta heerka taagan ina sarawga si qad halkay taaganta waana ka harin oo mirahooda si wadan tan oo macallimiin bartay oo waalid baray oo waajibkooda ay guteena iyagana waa uga mahad celinayna waana bogaadinayna waana ku sii taxriidinayna ama ku sii boorinayna inay dadaalkooda si wataan maasha Allah baan leenahay Allah idin barakeeyo oo ka meelahan Ilaahay kitaabkiisa lagu sharfeeyay lagu weyneenayo meel haadirana waa meesha meelaha la haadirana waa goobaha ugu wanaagsan waayo Ilaahay kitaabkiisa baa lagu weyneenaya Ilaahay kitaabkiisuna waxa dunida yaalla isaga ayaa ugu weyn waxaynu isugu nimid halka xaflad barakeysan oo arday ku qalin jabinayso markas ixsaan ugu horeyn waxaynu markaa halka ku bilaabi doonaa gunaanadkiina waxa ardaydii quraanka dhameeyay halkaasii lagu gudoonsiiyay shahaadooyin iyo kitaabka quraanka kariimka sidoo kalena waxay ardaydu shahaadooyin sharaf gudoonsiiyeen maamulka iyo macallimiinta madrasada ixsaan cabdiraxmaan axmed ee sara telefishinka caalamiga star magaalada ceer gaabo